wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay beled xawa kaasi oo dhex maray ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta Cismaan Dube oo ka hadlaya ayaa yidhi xalay tusaqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defense Force, iyo jabhadii fallaagada ahayd ee Biryahanba ay hoosta ku haysatay, ee ay taakuleynaysay, ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkooda wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ee muhiimka ah ee beled xawa oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaanka ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socda waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada beled xawa iyo gobolka Gedo, taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Ugu dambeyn, fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaareynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaado oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waxay adeegsadeen madaafiic iyo hubiyeyaal, waa naqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hubiyeyaal, waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hubiyeyaasha, ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaaladood. Hal qoys oo keliya oo Soomaaliyeed oo reer beled xawa ah oo la garanayo ayaa shan caruur ah iyo hooyadood lagaga wada dilay, which is a very very sad, aad u qalbi jaba. Waan u tacsiyeynayaa qoyska iyo qoysaska kale ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga, tusaale ahaan ilaa markii laga adkaaday waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee beled xawa ee caanka. Sababta ay Hormuud gabaadka uga dhiganaya waa maxay? Waa barnaamijkii dowladda Kenya ee ahaa ganacsi la dagaalanka, weliba khaas ahaan shirkadihiina waaweyn ee Hormuud iyo Somtel ay in badan kula dagaalamayeen. Xamse Jaamac Xuseen, Xashawo, Star TV.